qofka inuu khayrka badan dadka oo dhan qofka ugu khayrka badan inuu yahay man ta'allama al-Qur'an qofka Qur'aanka barta hadana shardiga labada la raaciyo waa 'allama ayaa leeyahay hadana Qur'aanka dadka sii bara ذكر وموعظة ونور فيه شفاء للصدور وشفيعنا يوم النشور آياته تروي المدى وصفاته نبع الهدى نلقى الجنان بحبه لن تستقيم حياتنا إلا به هو القرآن والفرقان إليه تنصت الأكوان وفيه تعطر الآذان والقرآن ضياء يملأ الآفاق ونور يبعث الأشواق وفيه محاسن الأخلاق والقرآن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسر دوادة channelka أبواب خير. إن شاء الله تعالى وحلقة رئيسي وقوم قعدنا برنامج كلا ينهض القرآن. waxayna martiya haduu ilaahay raada maanta Mustafa Maxamed Sugi oo ku magac dheer macallin Khaliif insha Allah taala waxaan ka wareysan doonaa barnaamijka ku saabsan Quraanka waan ku soo dhaweynaa ugu horeyn macallinka Mustafa ku soo dhaweey barnaamijka la magac darnay Quraan bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil aalamiin wasalaatu wasalaamu ala rasuulillahi sallallahu alayhi wasallam waa mahadsantahay Cabdulqaadir waan dhawahay barnaamijkan waan ku dhawahay waanad mahadsantihiin saadiga soo qayb galiseen shukran ku maasiyay walaalkeen Mustafa waa barnaamijka waxa uu tala galay insha Allah taala in aan dadka Soomaaliyeed aan tusno muhiimadda Quraanku leeyahay ama weynida Quraanka uu leeyahay insha Allah taala marka dhowr su'aalood baan macallinka weydiin doonaa oo ku saabsan Quraanka marka waxaan rajaynaynaa marka barnaamijku dhamaado in dadku ka faa'iideystaan oo faa'iido waxa ay ka qaataan su'aasha horeysan macallinka weydiin doono taariikh nololeedkiisa iyo Quraanka in yar ku saabsan macallin Mustafa Mustafa bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil aalamiin horta magacaygu waa Mustafa Maxamed Sugi oo loo garanog yahay Maxamed Khaliif waxa weeyaan taariikh nololeedkayga horta anigu meel baadiya was kaga dhashay oo geedoostiya Itoobiya gudaheeda Quraanka haddaan soo noqdo Quraanka Kariimka waxaan xifdigiisa soo bilaabay 2006 ayaan soo bilaabay bishii 11aad ayaan xifdigiisa soo bilaabay inta ka horeysana wax yar oo tilaawo iyo wax yar oo yaan dhigan jiray waxa weeyaan Allah naxariistay aabana sabab u ahaa Quraanka inaan xifdigiisa maartay aan xifdiyo ilaana bilowgiiba isaga maartay Quraanka igu caawin jiray iguna ma weelin jiray inaan Quraanka maartay aan xifdiyo insha Allah kadib nasiib waxaan u yeeshay 2006 bishii 11aad inaan bilaabo xifdiga Quraanka madrasada qarni la yiraahdo ee wada garanayo inaan ka bilaabay waxaan ay dhigi jiray sheekh la oran jiray Sheekh Abdiqani oo hadda damarjoog macallinka ah macallinkaasi waxaan ka xafiday 20 juz ayaan maartay ka xafiday kadibna macallinkii adigu Ilaahay subhanahu wa ta'ala qadarkiisa waan kala tagnay oo macallinkii madrasad kale loo wareejiyay anna waxaan nasiib u yeeshay inaan u wareego mujammac rahma qolada lagu furay 2008 hadana inaan maartay aan ka mid noqdo qoladaasan hadana muddo adigu sanad iyo waxa ayaan la sii joogay kadibna Quraanka halkaasaan ku maartay ku dhammaystiray waxaana sheekhay dhigay wuxuu ahaa Mukhtaar Daraar ayaan la odhanayaa hadda Dubai ku nool yahay Allah xafido Quraanka halkaasaan maartay ku dhammaystiray kuna muraajacay kadibna Sheekh Abdiwaahid isaguna ragay wax ka soo bartay Yaman oo qiraa'aadka ma sha Allah ahaa ayaa maartay isaguna gacanta lagu qabtay kadibna waa ku dul muraajacay sheekha marsadxaadkii marafaadkii hadana waxaan ugu dambeyn ka mid noqday qoladii macahad Imaam Shaafici hadana maartay nasiibka u yeeshay qoladii ugu horeysay iyadana inaan ka mid noqdo insha Allah kadib hadana halka adigu nidaam adu tababaro kale ayaan maartay aan ka faa'iideysanay alxamdulillah
intaasina dee qur-aanka uu ku dhex jiro tadriiskiisa iyo nidaamkiisa waan iskaga jiray. alxamdulilah qur-aanku taasuu ahaa taariikhdiisu. taariikhda kolley aada usii dheer oo kale oon idii galo ma garanayo. baaraka allah fiik. maasha allah, shukran uu mahadsan yahay. kolley arday kasta oo heer gaadhaba waxa garab jooga waa macalin. ardaygana waxaa la rabaa insha allah tacaala inuu isna arday kale sii sameeyo. aad baa mahadsan tahay Mustafa. allaha barakeeyana culimadii kusoo dhigtay qur-aanka baan kusoo gaarsiisay. su-aasha u horeysa waxa weeyaan faa'iidada qur-aanka uu leeyahay. faa'iidada dadka qur-aan xaafiinta ay leeyihiin manidahna insha allah tacaala. qur-aanka hadigiis faa'iidadaasi horta fawaa'id alqur'aan horta way badan tahay oo qofkan muslimka ah ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkan qur-aanka markuu usoo dejiyey dee mucjiza ay ahayd, risaalo mucjiza bay ahayd oo ilaahay subxaanahu watacaala koonkan kada lagu kala saarayo. kitaabka qur-aanka waxaa magacyaantiisa ka mid a alxaqu inuu yahay, almubiin inuu yahay. xaq macnaha waxay ka dhigan tahay inuu xaq iyo baadilkii kala saarayo. suurat alfurqaan waad garanaysiin. alfurqaan baa la dhahaa, suurat alfurqaan macnaha waxay ka dhigan tahay tii wax kala saaraysa. marka kitaabkan qur-aanka dadka wuxuu u kala cadaynayaa xaqii iyo baadilkii, wixii wanaagsanaa iyo wixii xumaa, noloshii adduunyada uu kaga faa'iidaysan lahaa iyo aakhiradii uu ku gaari lahaa. marka waa xayaatadii, waa noloshii dhannayd maaragtay qofkani uu maaragtay uu ku socon lahaa weeyaan. si guud ahaaneed gaar ahaanna qofkan qur-aanka xifdinaya amba qur-aanka xafidsan dee faa'iidadiisa haddii aakhiriya adduunba la yidhaahdo lama soo koobi karo. marka ixdal xusneyeyn labada qayboodba adduunyadii iyo aakhiradiiba qur-aanku faa'iido weyn buu leeyahay. tusaalahaan nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi khayrukum man tacallama alqur'aana waclama. khayrukum ayaa layidhi qofka iniigu khayrka badan dadka oo dhan qofka ugu khayrka badan inuu yahay man tacallama alqur'aan, qofka qur'aanka barta. haddana shardiga labada la raaciyay muxuu wacallama ayaa layidhi haddana qur'aanka dadka sii bara. kaasaa layidhi khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. qur'aankan waxa weeyaan xadiiska nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku yidhi iqra'u lqur'aan, qur'aanka akhriya fainahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabi. wuxuu imanayaa qur'aankani maalinta qiyaamada isagoo asxaabtiisii u shafaacad qaadaya ayuu imanayaa. marka waxa weeyaan halkaa waad ka dareemi karaysaa faa'iidada culus ee uu leeyahay miisaanka intay la eg tahay. laakiin ninkii ilaahay subxaanahu watacaala uu waafajiyo unbaa maaragtay gaari karaya. marka faa'iidooyinkii qur-aanka haddaan aan kusii soconno aad bay maaragtay u ballaaran tahay. intaan kusoo koobi. baaraka allahu fiika sheekh Mustafa, aad u mahadsan yahay. faa'iidooyinka qur-aankuna waa kuwaas weeyaan, aakhiro iyo adduunyada labadiiba. maxaa ka fiican adoo adduunyadana faa'iidaystay aakhiradana faa'iidaystay? waa labo muhiima weeyaan oo dadka laakiin inbaa ka moogan, inbaa ka wejigaas uu ka daboolan yahay oo uu ka muquursan yahay. marka dadkaasna waxaan rabnaa insha allahu tacaala ama waxaan ilaahay u weydiinaynaa insha allahu tacaala. xataa waxaa jirta sheekh cabdiqaadir oo yara kaa dhexmare waxaa jirta nebigu sala allahu calayhi wasalam waqtiguu ku yidhi asxaabtiisa war miyuuna midkiin u kala haynin masaajidka oo uunan laba aayadood soo baranaynin, taasoo ka khayr badan inuu subaxdii intuu ka laho uu buurta hiblaaye layidhaha butaxaan layidhaha intuu tago uu laba halaad uu ka soo helo. labada halaad waxaa ka khayr badan inuu masaajidka tago uu laba aayad soo barto. hadduu saddex soo bartana saddexdaasi aayadood baa ka faa'iido badan oo ka wanaagsan labada halaad halkaasi ka soo helay amba saddexdood ka soo helay. marka waxaa las barbar dhigayaa adduunyadii iyo aakhiradii ayaa las barbar dhigaya. baaraka allahu fiik. aad u mahadsan yahay insha allah tacaala walaalkiin Mustafa ama ku magac dheer Maxamed Khaliif loo yaqaano. su-aasha labaad ma aan weydiin insha allah tacaala waxa weeyaan intaan su-aasha laga tagin waxaan ka codsan doonaa inuu bacda aayaad oo noo akhriyo sheekh Mustafa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات
السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. صدق الله العظيم. بارك الله فيك. الله كافعه. waxaan weydiinaynaa walaalkeen miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Su'aasha labaad baan toos u geli doonaa. Su'aasha labaad waxa weeyaan dadka qaarkood markay quraanka lagu soo hadal qaado maxay xafiidayaan quraanka maxaa sababay xiroodan caqabadan baa haysta caqabad kale haysta marka bal Sheekh Mustafa waxa weydiinaynaa caqabaadka quraan loo sheekada Sheekh Mustafa. بسم الله الرحمن الرحيم. horta quraanku caqabad ma lahayn bilaadanka basharka u baa markaa caqabad leh caqabad sameeyay marka caqabadkan qofka isaga haysta ee quraanka ka haystay way kala duwanaan karaan qofka basharka qaar inuu quraankiiba ku dhaqaaqo ajsi iyo kasal iyo waxba ka haysanaya qaarna cabsi baaba ka haysanayso kitaabka inta laga xajmiisa markuu arko ayuu ka naxaya min basiba horta duruufta qofka ku xidhantay taas laakiin waxa jirta aayadka hadda aan akhrinay waxa maarta kamida ma anzalna alayka alqur'ana litashqa qur'aankan lagu soo dejin baa nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam inaad dib ku mudato litashqa inaad dib ku mudato lagu soo dejin halka waxa ka garanayna inuu quraankan akhristiisa iyo xifdigiisa iyo macnihiisa la dhaxgalaa inay fududahay fi suurat al-qamar ilaahay waxa ku yiri aayad kale wala qad yassarna al-qur'ana lidhikri quraanka waxaan aan maartay u fududeynay lidhikr cidda ku dhikrinaysa ee maartay daba joogaysa ee markasta daa'imta ee ehel ka dhigata ee markasta gacanta ku haysta ayaa maartay loo fiiday marka fahal min dhikr cid ku waana qaadanaysa arinkaasi maartay ma jirtaa waxa weeyaan quraanku sidiisaba uu dib yar yahay laakiin duruqa loo maray ayuu baa maartay qofka ama dib ku keen karaya ama dib ku keen karaya wasaa'ish loo keen loo maray wasaa'ish loo maray marka quraanku xifdigiisu ma dhibadna akhrintiisuna ma dhibadna macnihiisu la dhaxgalaana ma dhibadna laakiin in yar dadku waxay dadka quraanka xifdiyay ay inta badan ay maartay ay ilaaliyaan oo kaliya marka ay xifdiyaan xajintiisa ayaa adag oo inta badan ay maartay ay ku dadaalaan laana qofkani quraanka uu xifdiyay hadii uu xajin waayo la joogo waayo markasta uu ilaalin waayo ka baxsanaya nabigu wuxuu noo tilmaamay quraanka xajintiisu in ay la mid tahay awr meel lagu xidhay oo xadhig laga sii daayay kadibna uu iska soconayo waa inaad xadhigaan ku xajiso markasta si aad u xajisatay kuula joogo amba maana shimbir geed iska meel iska qof iska dhex jirto qabatay oo haysatay haddaad ka sii dayso qof iska ama gacanta ka qaado hawada galaysa marka xifdigiisu ma adka hayntiisuna baayar maartay waxoogaa yar marka dadka qaarkood baa koranaya markaad ka tiraahdo quraanka qofka arday ku ogeeyay quraanka dhiganayo yaa arkay biritoole isagoo quraanka tigana maxaa dhacay baa koran macalinka baa quraanka lagu soo celiyay macalinka ma nacsiin quraankii insa habeen suurada lagu soo celinaya halka kale lagu soo celinaya intaas caqabad noqon karta inuu arday uga tago quraanka yaga horta waxa macalinku caqabad ku noqon karaa arday laftirkiisuna naftiisa isaga caqabad maartay isku noqon kara bi'ada markaas jirtana caqabad ku noqon karta qofkani haduu asxaab xun leeyahay oo dadku asxaab leeyahay dadkii quraanka aan lahayn laga yaabaa taasiir inay ku sameeyaan taasiirkaasi kadibna macalinka marka uu tago inuu dhinac salbiyaad u soo baxdo oo macalinkiiba uu nooc kale u arko kadibna uu maartay saxaab ku sameeyo taasi naftiisa ku keeni karta waxa kale oo ku keeni kara macalinka laftirkiisa hadii aanan ahl ahayn waxa weeyaan oo ku keeni kara inuu maartay waa basharo bilaadanku isku mid maaha macalin xariis badan baa jira macalin adag baa jira maartay nooc kasta waa la helayaa bilaadanka basharka waa laga dhaxli karaa ma oran karno macalin uma noqon karo ma aha macsuumiin maaha haddana laakiin kulley waxaa kamid ah bulshada iyo shakhsiga iyo macalinka intaba way ka iman kartaa inay maartay caqabad ay ku noqoto su'aasha kale waxaan odhan doonaa duruq taxfiid dariiqyo ma jiraan in loo maro quraanka si loogu xifdiyo karo quraanka duruq ma jira qofku horta dadku laba yihiin qofna waa qof isagu isdiray oo quraanka inuu isagu xifdiyo ay ka go'antay
qofna waa de ilmo yar oo la barayo oo quraanka waalid amba mas'uul ka yahay oo ilmo yar oo la barayo quraanka la barayo aan ku horeyno horta ilmaha yar ee quraanka la barayo gacanta la hayo waxa fiican in loo doorto makaan haadi oo degan oo quraanka uu ku xifdiyo makaan baa ku marka makaan ka ku noqonayo laba macallin ka isaguna soo raacayo macallin mu'ahala labadu way wala socdaan ma kala horeeyaan macallin isaguna mu'ahal oo murabbi oo maaragtay dabacsan oo dulqaad loo samir leh oo quraanka maaragtay u soo dhaweynayo ubadka ina maaragtay isagana loo helo oo taasina uu helo maaragtay saddex noqon ya laba noqonaysa waxaana qodobka saddexaad noqonaya inuu ardayga loo takhsiisiyo amba loo doorto waqti munaasib oo welibana waqti ballaaran oo ciidi ahayn oo weli waqtigaada fresh iyo keeno waxa ka hadii ay imika tusaale ahaan dadku de maartay iskool iyo waxba la wada ordaya galabtiiba hadana mararka qaar loogu imanaya ilmihii taalaftarkeed waxa marka inaa waqti munaasib oo muayyan oo laga qaadin oo macalinkiina ilmahaas iyo macalinka isla go'aan ina maartay loo helo waad bay munaasib tahay saddexdaas qodob aan la horta qaybta yarka waaweynka iyaga qaybta waaweynka kow horta iyaga inay horta macalinku mid meel ka soo galaya iyo makaanka labadaasi waqtiguna sidoo kale uu yahay isaga waxa inta u sii dheer inuu la saaxiibo dad wanaagsan oo faafado oo quraanka la muraajacayn karo quraanka ka faa'iideysan karo khaladka ka sii karo laana intuu macalinka ka baranayo intuu ardayga ka baranayo qofkan yaa ka faa'iido quraanka ka shaqeystaan oo wax kala mashquulin inay tajwiidka ka hadlaan inay maaragtay macaan quraan ka hadlaan mutashaabihaadka inay ka hadlaan inay muraajacaad sameeyaan inay subx isla sameeyo waqtiyaha subxiina maaragtay waqtiyo badan oo aanan mergiska aanan meesha wax lagu xidinayo aan waqti laga helin inay isla socdaan oo iyagu maaragtay laakiin hadduu qofku bulshada kale u dhax galo waxa dhici karta in waxyaalo yar oo shaashay inay ku imato wax ka soo gali kara ta kale isaga inta si dheer waxa jira social media inay dhalinyartu maanta xoog ugu badan tahay dhinacyo badan oo laga faa'iideysana way jirtaa qofkan markay dhinac Facebook kaga furan yahay dhinac WhatsApp kaga furan yahay dhinac intaayoo barnaamij ay ku furan yihiin qof weyn iyo telefoon uu sito mashquul badan baa ku yimaada mashquulkaasi badan waxa uu keenayaa in xifdigiisa uu yaraado لأن لبا شيء هذا مارس هو جيسو مدن بعد مدن بحوق يعني سيب القرآن هذا مشغول كلو الدنيا كسرقش وكا دايرانس أنت واحد سيدر جودهان جبيهان بقرآن كبرشيد سين إخلاص الوضر هدي إخلاصي عبادة اللي راعين وهايو فحويا محمود فايدة اللي قاعد هو يرتاح إخلاص يدعو يباهنتهاي بارك الله فيك هذا ما سيهاي على كونه عدي إن ده quraanka si fudud ay ku baran karaan ama duruqyo fudud ay ku baran karaan labana loo kala saaray wali dad la jihaynayo iyo dad isjihaynaya dhalinyarta yar aadka u daada yar leh ayagu waqtiga haysan baahan idaahdee hay ku fileen madaxu ku fileen oo la jihaynayo hooyo xaga tag aaba xaga tag xilliga dhiga casarka xilliga kala wax dhigo iyo arday kale la yiraahdo qolo isjihaynaysa iyadu oo ay waqtigooda inay isnidaamiyaan waxa soo u baahan yihiin insha Allah taala marka bulshadeena eegno kuma ficna quraanka baritaanka quraanka iyo inay dhalinyarta waxay ku tirtirsiiyaan iyo inay manaagista la qoray iyo waxay u arkaan wax muhiim u lahayn muhiimad aad ma saaraan quraanka marka la joogo waxay dadkeenan marka bal maxaad waalidin lahayd bismillaah horta waxa weeyaan quraanka horta xagga quraanka gaabintiisa caalamka la qabno maanta xalamku wuxuu noqday gacan kaliya weel gacan kaliya lagu hayo ayuu noqday haddii aan eegno quraankaasi iyo barashadiisa horta waalidku koow buu ka yahay imika tusaale ahaan waxaad arkaysaa ilmo yar baa lagu keenayaa oo taxfiidkii amba quraankii loo bilaabayaa markuu mustawa gaadho uu fiicnaado ayuunbaa lagu leeyahay ilmi yaraa koor baa lagu daray quraankii halkaad adigu hadafka aad ka lahayd ilmihii maanad gaarsiin ilmina halkii loo baahnaa ma gaadhin laakiin wuu fiicnaado kaliya too quraankii uu amba dhowr juz amba 10 juz amba 5 juz ayuu maartay xifdiyay haddana kadibna meel kale lagu daray khalaas quraanka uu bartay baa lagu leeyahay uu bartayba tobanka juz qofka ma laga leeyahay inta uu bariyaa gulbiyo ta kale waxa iyadana jirta qofkii quraanka uu dhameynaya khatmiga ku sameynaya isagoo quraankii dhameeyay xilligii quraanka inta maartay loo muraajaceeyo imtixaan laga qaadi lahaa dib haddana loogu tasxiixin lahaa ayaa waxa dhacday qofkii quraanka markuu dhameeyay inuu kugu basoo noqon waayo
taasina waa caqabad iyana jirta. marka waxaan idhi kow dadka qaarna markay qur-aanka sidaa usoo galaanba صح iyagu albaabka kale inay kasii baxaan. marka bulshadii 4 meelood marka loo qaybiyo qayb keliyata ayaa si fiican ugu suganoo min bilow ilaa aakhirka loo dhammaysanayo. la 3 qaybood oo kale qayb iyagu bilowga waa halkaa bay ka baxayaan, كسر مركب qayb kalena iyagu dhexda dhigayaan, صح qaybta kale saddexaadna waxa weeye markay qur-aankii ay dhammaystiraan كوسو لا halkii aad adigu ka sixi lahayd ee odhan lahayd imika waa maasha allah anigu intaa dee ilaahay uu fahamsiiyey waan fahamsiiyey aad odhan lahayd adigu ka gaadhin baa qofkiiba maaragtay hawada ka baxaya. qofka qur-aanka baranaya waxa loo baahan yahay markiiska khatmiga sameeyo inaa mar labaad loogu celiyo oo mar saddexaad loogu celiyo oo tasxiix loo sameeyo oo imtixaana laga qaado oo qofka la sugo oo maaragtay qur-aankiisa la sugo. laakiin qof markii koobaad uu khatmi qur-aan sameeyo isgaarsiiyey وكرر كسر oo haddana waxa weeyaan qur-aanka waan xifdiyey yidhi waxa weeyaan waalidiintuna kowbay ka yihiin oo arrinkaasi way maaragtay aad bay uga gaabinayaan. in kaloo badan oo maasha allah khayr badanna way jiraanoo ilmahaasi ilaa aad adigu soo fasaxdo amba maaragtay isaguba qof weyn hadduu yahay ilaa intaad ka fasaxaysa odhanaysid maasha allah amba xalqad ba u dhiibaysid odhanaya waan kula joogayaa oo isagu kaa warsugaya way iska jirtaa. marka waxyaabaha qariibka ah innagu maanta waxaan isdhexgelinay tacliintii aynu innagu sida aan doonaynay aan ka yeelaynay iyo qur-aanka. القرآن qur-aankan qofkan ahla qur-aanka ubaa garanaya oo loo daayaa oo isagu siduu qofkan u maareynayo walaal buu ka dhiganayaa, saaxiib buu ka dhiganayaa, qof u dhow buu ka dhiganayaa, qof inuu gacanta ku hayo ku xidhnaadaa loo baahan yahay. marka laakiin haddii la yidhahdo sida qofka kale halkaa ka baxo hamariyo halkaa ka baxo oo sanadka kalena meel kale oo saa u warwareego waxa weye natiijadii soo baxaysay baa yaraanaysa. barakallahu fiik. marka ardayda waxaa jirta markay qur-aanka soo dhameeyaanba macalinka dadkii jooga oo iyagu marka dambe macalinka u bedela macalin yaraad iyo la yidhahdo wareynta si macalinka daba joogaan bay adhow akhri noqdaan macalin kala noqdaan. waxaa jira bulshadeena qaar ama indhaha laha curyaamina baahida gaarka leh qof xaggii indhaha curyaanka, xaggii dhagaha curyaanka, xaggii lugaha curyaanka ama gacmaha curyaanka, laakiin haddana qur-aanka xifdisa maa jira haddana oo miskiin tujinaya oo haddana ay jiraan dad kale ku daba tukanaya oo qur-aanka xafidsaneyn dhalinyaro badnaadan oo indhihiiska la waqti iska wala baahida wixii kale dee nolosheena ah iska wala haysta dadkaana waa dad muugan in xafidaan qur-aankii dadkana bal maxaad yaani yaro kooban u jeedinayd. horta dadkan ilaahi subxaanahu watacaala kitaabkiisa horta halku dhigay isagaa horta garanaya oo innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun ayuu ilaahi subxaanahu watacaala yidhi. kitaabkiisa ciddu ammaanadan uu maaragtay ku sugaya isagaa subxaanahu watacaala garanaya. laakiin innaga waxaa ah dadkan qofkan indhaha la way badan yihiin way jiraan. aniga waa saaxiib wiila ahaa mid indhala oo qur-aanka xafidsan oo meel la joogsanayo oo waxa weeyaan adoo subciska aad soo diyaarinaysid la soo daalaysid isagu waxaabadiisoo dhan ba waxyaalaan adduunka ka dhacayo balaa ka indhala ayuu xabadii mar xafidee kama baxaysaba. marka laakiin waxaa meesha taalla qofkan laxaadkiisii uu dhiman yahay amba ha dhagalaado amba ha dhalaado amba ha lugalaado kuwo lugaha ka fadhiyo xufaadina way jiraan. qofkaasi innaga waxay noogu sugan inaan ku ibro qaadano qofkan isagu buuxa ee awoodii leh ee ordaya ee maqlaya ee arkaya ee isaga ilaahi subxaanahu watacaala uu u dhammaystiray ee haddana caajiska markuu qofkani ka horeeyo inuu maaragta ku ibro qaato ayaa muhiim. qof waxaad arkaysaa cuuryaana oo jiitanaya oo ilaa halkeen dirsida tegay oo dhulkuna cadceediya iminka waxaaba la helay dee baaskiille iyo waxyaalo lagu socdaa la helay qalab baa la helay laakiin qalabkaasuu jirinba way soconayay. qaar kale waxaad arkaysaa indhihii buu dam ka yahay qur-aankii buu xifdisan yahay ul buuna ku socdaa adiguna 2 mirir orada ku tegaysa mana xafidi. marka taasi waxay noqonaysaa inaan ilaahay subxaanahu watacaala kuwan dee waxa weeyaan inaan anagu ku imro qaadano aynu dib isugu noqono ayaa loo baahan yahay bulshada maaragtay u fiirsato kan maaragtay indhaha la ee kitaabka ilaahay xambaarsan iyo adigan ordaya inaad isbarbar dhigtid farqiga inay dhexeeya. adi maxaa ku haysta marka waa inaad tirahay xageed ka joogtaa xageed ka fadhidaa maxaa lagaa haystaa dhibka ku haysta muxuu yahay inaad tiraado dib laysugu muraajaceeyo aad buu fiicanta. بارك الله فيك أدو ناسيه كين مصطفى محمد إن شاء الله تعالى أنت بكسوق لبدوين دونا برنامج لي قرآن كأها بعد أنت سود دنيسري برنامج كوحن سين دونا ميكروفون كسر ورجين دونا بعد الآيات هنكسر خطنا إن شاء الله تعالى برنامج لنا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى. صدق الله العظيم. بارك الله في الشيخ مصطفى. انت ما كسو gabadhaweyn doona xalaqadii ugu horeysay waa taliyo xalaqada noo socota insha Allah taala. waxa la rabaa dhalinyarta oo quraanka xifdiyin rag iyo gabdhaha noqdaan inay xifdiyaan oo yahdita insha Allah taala hay guud galaan turuq lagu xifdiyo wax kasta barnaamijka lagu jiraan lagu xifdiyo karayo laakiin maxaa ka faa'iido badan qof aakhiro iyo adduunkiiba guuleystay maxaa ka faa'iido badan qof adduunka intuu nool yahay iyo markuu dhinto la jecel yahay maxaa ka faa'iido badan qof labada nololood lagu ixtiraamay. aad baan salaamayaa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم إن الله يحكم ما يريد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم إن الله يحكم ما يريد. القرآن ضياء يملأ الآفاق ونور يبعث الأشواق وفيه محاسن الأخلاق. هو